بسم الله الرحمن الرحيم. قدونك لبضا قول بارلمانك رئيس الوزراء حكومة فدرالك صوماليا رئيس الوزراء كحيقينك حبناها لبضا قول بارلمانك حبناها قولها وطيرها مسؤولين تكالي هيئة الدولة يا سراكيشة إذا مضى كان عصدتها يا مرت الشرف تكالي لغو مرتقى هذه مناسبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاو فرحت بي إيطهي إنان هل كان سوي استعقو وكلمتك إلى هذا مناسبة قالها ولو قد بالدق إيو قوشة كدلطي برنامج كي در عبسكا المدادة دير سودني سيادوكتين دولد فدرالكو جهد آدو بضان أي كوبي حسي إن لغمرا داليو قد سعودكا دين عفزكا وبلابمي مدو طبان سنوكو دو كهور سونا مراي مرحلة دو آدو بضان أنا واحد كم ذا ذات كيف صدق ولا لي تدوبه دي سنة قدام بي هنا عن سيارة كذا دوان لقى غيب قاتو قد يسعد كه وعن شعب قصوا مريض شيء جيا إنه ها قد آدي آد وأذك and سيدي أي شقتي قبل دي كواد لي سي ما لحظة واحدة هي ده العقد دون كه وهول ضدك الصوماليات وضغبتين لكن حقيقة واحدة هاي هديان مضاحظة قرنك كو ديرن مضاحظة قرنك قادن قو آنكا إن لغو ديردو إن بروغرامكا أدك أو باهان دبرادي يددال بودن إن لقاتو إسلامار كان اللقم بدا داريو وآني رميسنين إن قول لغا قاري كرو آد إيا آد بيو أتكان لهايد إن لقبتو هولها أذك يرفهم كا يدبو هباين تهاي ذا هم على يد ده لقى الشغين يمد ده وحلاقيها وين شعبك سمالي سويديان فرد الدين تنو محايا هاي حقاي كتمي يمسال العقل هنا قد دافي يا نقولها هدي الدين كلا هنا قد دافي محاكا يمانا يا سؤال بضن هي سؤال كلا والله ماذا إن شوابها سؤالها يو جودهان قد سعد كا دين عفيس كو مرحلة وصام مري وحنو دافع يا وزير كحين كو سعر المالية ده ويقدم بين دونا هي ملاحظة كلا أنا وحن ربع إن عن وحير كتا طابته دور كيو كلها بنجي قدها قد سعد كان رنتي وحاد يا لوغو فرحو وحاين ان مانتا سو غارني غوبتن هديان وحير كيدا بنكي غدخه حالدي كو سغنا انتي ان لغلين بروغرام كدين عفسكا او رنتي سيي فرصت هيدها دلك ديب لوغو ديسن كرا دلكينا wuxuu ahaa bangiga dhexe ama ay ku koobnayd awoodiisu inuu qabto dakhliga dawladda isla markaana bixiyo kharashka kharashaadka dawladda federaalka isagoo waliba ku shaqeynaya nidaam aan casri ahayn oo habkan manualka la yiraahdo ama waraaqo iyo lacag cash oo cadaan ah guud ahaan هذا مالية جارك اللولا ياي واجبات فربضن اياك سارن بنقي قدها لكن اود اولا هاي انو حكا قبطوات بيويري فتان تصالة يدين سيديو لعقاها اللو يغان موبا المانيدا وادوك تيين دقاليه ان الدور كي كولا يهين ما اي لهاين حير نظامية هي شروع لغو كر جوكتيو اما لغو الالي وقتي لبلاوي دين عبس
ما جرين حرر يحر نظاميال لو maamulo ama looga hortago ama lagu la dagaalamo dambiyada lacagaha ka dhasha ee ay ka mid yihiin lacag dhigida iyo maalgelinta xag jirka waqtiga bangiyadu waxay ahaayeen iyo xawaaladuhu urdan tirayar waxqabadka bangiga dhex u geysan kariyeen aad iyo aad bay yareen haddaba iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha aynu ka helay barnaamijka dan cafiska oo ay ka mid tahay taageero aqooneed tababaro iyo taageero dhaqaaleba oo dib loogu dhisayay hay-adaha maaliyadda ee dalka oo bankiga dhexe ka mid yahay waxa bankiga dhexe u suura galay in la hirgeliyo xeerar iyo xeerneedyaal aad u badan lana soo gaarsiiyo inuu bankiga dhexe awood u yeesho inuu ruqsad ama shati siiyo 14 bangi oo gaar loo leeyahay isla markaana hantida ay ummadda u hayaan la korjoogteeyo laguna jeedaana ku dhinacyaala u geeyaan caqabada runtii maanta waa laga baxay waxaynu leenahay hannaan isku xidhan oo bangiyada oo dhammi lacagta isku dhaafsan karaan oo casri ah oo kii adduunka ugu dambeeyey ah oo bangiga dhexena u yahay xuduntii dammaano qaadaysay in ay si fudud lacagaha dalka u qulqulaan oo baananka iyo ganacsatada wax kala iibsanaya aanay wax caqabadii u iman waxaa kale oo la casriyeeyey wada shaqaynta bankiga dhexe la leeyahay wasaaradda maaliyadda waxaa la isku xidhay tiknoolojiyadda ama qalabka aaladaha ay adeegsadaan bankiga iyo maaliyaddu oo si aan wax waraaqah la isdhaafsanayn haba yaraatee isla markaana xafidan adeegii u baahnaa dowladda federaalku ee wasaaradda maaliyadda hadday tahay dakhli qabasho iyo kharash bixinba ay u suura gasho si aada u fudud isla markaana yaraysay halista iyo wixii khasaare shaqo ama waxaan loo yaqaan operational risk ee ka iman lahaa iyo horumar kale oo iyadana uu sameeyey bankiga dhexe muddadii lagu jiray dan cafiska waxaa kor loo qaaday tayada howlwadeenada bankiga dhexe oo tababaro kala duwan ay siiyeen hay-adaha inaga taageerayay programka dan cafiska ee ka mid tahay hay-adda lacagta adduunka iyo bankiga adduunka waxaa kaloo loo bankiga dhexe u suura gashay inuu bangiyada dalka u sameeyo hanaanka loo yaqaan IBAN registry oo sidaa ogtihiin dhowr iyo 80 waddan oo adduunka ah ku midaysan yihiin oo u badan dunida horu martay oo ah hab fududeeya lacagaha laysaga diro xuduudaha ama waddamada u kala gudba oo maanta ka hirgalay dhammaan bangiyada dalka iyo bankiga dhexeba waxaa afka ingiriisiga lagu yidhaahaa IBAN laakiin af soomaali wuxuu noqonayaa habka koontooyinka caalamiga horumarkan uu ku tallaabsaday bankiga dhexe waxaa kale oo ka mid a inay uu aada uga taageeray bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda in uu u fududeeyo in ay kobcaan maadaama ay heleen nidaam standardka caalamka la jaan qaadaya oo ay ku wada shaqeeyaan waxay kaloo soo jiidatay kalsoonida indhaha bangiyada adduunka oo sidaa ogtihiin sannadkiina dhaafay bankiga dhexe wuxuu ogolaaday inuu ruqsad siiyo inay dalka ka shaqeeyaan laba bangi oo caalami ah oo mid laga leeyahay waddanka turkiga oo isagu shaqo bilaabayba iyo bangi kale oo la yidhaha misr bank oo laga leeyahay waddanka masar waxay ku tusaysaa
in ay abuurtay soo jiidasho bangiyo caalami ah inay dalkeena ka hawlgalaan muddo ka badan 10 sanadood maanta. Boon cafiska kadib waxaa isweydiin la xagaynu maxay noqonaysaa mar haddaynu soo gaarnay in dankeeda naga cafi. Gaar ahaan bangiga dhexe haddaan weli ku ekaado howlo badan baa u yaala. Ta ugu weyn waxa weeye in lacagtii dalka dib loosoo daabaco oo dalku yeesho shilin Soomaali. Hawsha gogol xaadkeedii iyo gogoladeedii wax badan ayaa laga qabtay. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaan rajaynaynaa inaynu ku guuleysano sida aynu ugu guuleysanay maantaba, inaynu xaqiijino hadafkeenu ahaa in dinka laynaga cafiyo. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in adeegyada bangiga dhexe la gaarsiiyo dhammaan dalka. Dhowaan wuxuu bilaabay bangiga dhexe inuu furo 3 laamood oo ku kala yaala goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa iyana qorsheysan in la furo 2 laamood oo kale oo kala noqon doona Jubbaland iyo Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkan soo socda gudihiisa ay aragtaan 5 laamood oo bangiga dhexe leeyahay oo shaqeynaya. Waxyaabaha markaan bangiga dhexe intaa kaga gudbo ina hor yaalla waxaa ka mid ah, mar haddii deynkii laynaga cafiyey oo aynu maanta nahay, waxuu ka mid noqonaynaa horta waddamada ugu deynka yar mandaqadeenna. Taas waxay noo soo jiidanaysaa kolley indhaha maalgashadayaasha, innagana waxay nala gudboon dowlad ahaan hay-adaheenna kala duwan in aynu abuurno bay-ad u saaxiiba ganacsiga iyo maalgashiga, maadaama ganacsigu yahay meesha uu dhaqaaluhu ka kobci karo, shaqaabuurku ka iman karo, dowladduna shaqadeedu noqoto inay fudaydiso sidii dhaqaaluhu kobci lahaa, dakhlina ka hesho marka uu dhaqaaluhu kobco. Ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq aan u dirayo madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ku dhiiraday inuu isagu bilaabo dagaalkan maanta midahiisii aynu aragno. Wiilkaygiiyow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala. Somali Sudanese. Kow. Bes. Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkaayay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo alay leh. Haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital. SSH. Birimar Warad waa bangi kula socdo beesa ku hayee biilasha ku dhiib.